soo dhawow marka xiga booqashada maanta wasaaradda warfaafinta ama kormeerka ay muxuu la xiriiray بسم الله الرحمن الرحيم جيت waa dhawahay runtii booqashada ama booqashadeedii labaad aan ku imaado televisionka iyo idaacadda raadiyo muqdisho waxay ugu dambeysay 2011 markii aan abuurnay SNTV markaan sameeynay oo aan abuurnay haddana waa markii labaad aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay inaan ku soo booqdo halkan sababta aan u mid waxay ahayd inaan arko meeshii waxa progress ay sameysay ama sida ay u hana qaaday iyo dadkii aan aqaanay oo waagi aan ugu mid inay qaarkood joogaan aad ugu aad ka mid tahay runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay waxaan meesha iga dhex muuqda in ay horumar fiican in la gaaray sidana dee dowladnimadu waa isku dhiibid weeye markii dee wax la bilaabo waa ku farxaysaa markaad aragto hawshii aad bilowday oo hana qaaday oo runtii hore u socotay marka waa kugu hambalyanaya runtii inaad u dhabar adeegteen muddo aad joogteen haddana aan arkayo horumar fiican dabcan 2011 markii telefishinka la furay iyo hadda markaad aad ka dareen maxaa isbedel uu ku baxay wallahi waxay ii muuqda horumar fiican iyo inaad runtii adkaysateen duruufaha adag aad kusoo shaqayseen oo laga yaabo dhaqaalo xumo iyo qalab la'aan iyo tababar la'aan inaad soo gaarsiiseen meeshaan meel loo baahan yahay oo runtii wax laga wadi karo waan idinku hambalyanayaa madaxweyne markaan usoo laabano kasiko booqashadaadii waxaa lagu doortay 8 Febraayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isbeddel gudaha dalka ka dhaca ayaad ku timid oo madaxweyne lagugu doortay muddada hadda aad joogto dowladda aad hogaaminaysa dalka ay ka talinayso maxaad dad si kooban dadka soomaaliyeed toos ula hadlaysaay ku qabsoon xaqiiqiyan waxaan ognahay dalka intii burburka laga bilaabo 1991 ilaa maalintii anigu aan la i doortay dalka wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u adag oo dee dowlad walbaba ama xukuumad walbaba ay meel wax soo gaarsiinaysay annagu waxyaabihii ugu horreeyay aan ka hadalna waxay runtii isbeddel dhaqan siyaasadeed inuu yimaado oo kow ka tahay dowladda dhexdeeda inuusan buuq iyo isqabqabsi iyo khilaafaad uusan ka dhicin dowlad dhexdeeda maxaan ku dhahaa kala shaki iyo aamin darro aysan imaanin in ummadda shacabka soomaaliyeed loogu shaqeeyo sidii ammaanada ay noogu dhigteen oo ah danta guud oo dan gaara laga tago xaqiiqiyan hadda astaanta aan bilownay waxay igu muuqataa shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka gudaha jooga dibadda inay ku qanacsan yihiin ay ugu horeyso in hay-adaha dowladda laamaheeda kala duwan hay-ad walba hawsheedii loo idmaday ee hayso xukuumadda hadday tahay baarlamaanka hawshooda inay wataan aniguna dee aan ahay mas-uulkii kor ka eegayay siday wax u socdaan meesha loo baahan yahay wax laga saxanaan ka saxayo iyo visionkii anigu aan dadka markii doorashadan ku jirnay iyo kadibba markii lay doortay aan ka hadlay oo ah visionka aan leeyahay oo ah dalkan inuu yahay dal dhibaatooyin badan soo maray loona baahan yahay in direction ama jid cusub loo falo iyadoo lagu shaqeynayo danta guud waa ognahay xaaladaha jira iyo 27 sano lasoo dhaafay dhibabkii faraha badnaa inaanan muddo yar gudaheeda aan lagu xallin karin laakiin in la sameeyo qorshihii iyo shaqadii iyo dadkii ka shaqeyn lahaa inay u jihaystaan oo ay shaqadooda bilaabaan waxyaabaha aan ka hadalna waxaa ka mid ahaa oo aan muhiimadda saarnay waa amniga khasbiyan amnigana haddii xaaladda sida ay tahay ay ku socoto waxa weeye dadku fakhri ka bixi maayo adeega dadka shacabka loo hayo ma suurtoobayso ciyaalkii iskoolada dhiganayay ama rabay inay waxbarasho helaan ma helayaan caafimaadkii waa sii xumaanayaa abaaraha iyo fakhriga iyo shaqola'aantana waa kasii daraysaa marka waxyaabaha aasaasiga u ah oo saldhigga u ah horumarka bini aadamku waa amni annagana diiradda waxaan saarnay ahmiyaddeena koowaad iyo labaad iyo saddexaadba in aan xasilooni ku soo celinno dalka ay ugu horeyso magaalada muqdisho
sida arkaysaan runtii way ka muuqataa xukuumadda shaqada qabatay iyo qaybaha kala duwan ee amniga ciidamada qalabka sida sida isugu howleen iyo howlgaladii ay sameeyeen muddooyinkii la soo dhaafay inay xakameeyaan ama ay ka hortagaan qoladan dhibka wada ee hororka ah ee argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed u diiday horumar iyo nolol u diiday inay ka ilaaliyeen siyaabihii lagu yaqaanay inay dadka aan waxba galabsan ay ku laayaan magaalada dhexdeeda ama qaraxyo ay soo abaabulaan waa u hambalyeenaya ciidamada qalabka sida runtii waxa ay soo qabteen muddooyinkii hadda aan joognay waxaa intaas dheer oo aan doonaynaa inaan dhaqamadii hore wax ka bedelno waxa weeye dowlad wanaag ay ugu horeyso inaan la dagaalamo musuqmaasuqa taasna waxaa muujinaya inaan bilaawgii aan jidkan aan cagta saarnay waxaa muujinaya inaan ku guuleysanay lixdii bilood hadda aan joogay maahe bishii ka horreysay January xitaa inaan ku guuleysanay inaan mushaaradii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida aan bixino aan rajaynayno insha allah hadduu ilaahay yiraahdo inaan sii wadno taasna waxay ku timid runtii inaan la dagaalnay musuqmaasuqa inaan dakhligii isku dayna inaan kordhino inkastoo sidii meeshii la rabay aysan joogin madaxweyne oo mahadsan maantay waxaa baarlamaanka ama golaha shacabku ansixiyey xeerka isgaarsiinta waana qayb ka mid ah dhisidda dowladda ama dhismaha hay-adaha dowladda iyo in sharciga waddanka uu shaqeeyo marka fariintaada ku aadan xeerka isgaarsiinta ee maanta golaha shacabku ansixiyeen maxay xaqiiqiyan waa u hambalyeenayaa xildhibaanada sharafta leh ansixiyey sharcigan waxaan ogahay sharcigan in muddo dheer la horkeenayay baarlamaanka ayna diidanaayeen runtii annagoo lix bilood joognay oo dowladduna xukuumaddana ay joogtay afar bilood in la horgeeyo ay ansixiyaan waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka runtii xukuumaddan ay gaartay iyo haddii la helo wada shaqeyn dowladda dhexeeda ah in shacabka loogu shaqeyn karo sida ay iyagu shacabku ay doonayaan maxaa yeele waxaan ka shaqeynaynaa danta guud iyo hay-adaha ganacsiga naftigooda isgaarsiinta maamula iyaga naftigooda waxay naga siiyeen gacan waxaan rajaynayaa insha allah hadduu ilaah yiraahdo aqalka sare iyaguna inay maxaa yeele waa u tegaysaa iyaguna waxaa laga rabaa inay ansixiyaan meesha ay ku qaadatay golaha shacabka bil ka yar waxaan rajaynayaa in aqalka sarena ay ku qaadato toban beri iyo wax ka yar si aan u saxiixo oo sharcigan ugu dhaqangalo waayahay madaxweyne waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda dowladdaada ay muhiimad siisay annagana radio muqdisho iyo tv ga qaranka maalmihii ugu dambeeyey ama todobaadkii lasoo dhaafay inaad uga hadalna waxaa ka mid ahaa arrinta xasilinta caasimadda oo haddana aad ka hadashay maxay tahay fariintaada ku aadan xasilinta caasimadda horey ciidamood ula hadashay waa fariintaad u jeedinaysay shacabka ku nool magaalada muqdisho ee howlgalka xasilinta aan loo sameeyey xaqiiqiyan waxa weeye marka laga hadlayo amni dowladdu waa sax iyadaa loo wakiishay oo laga rabaa inay ciidamadii abaabusho oo ciidamadii baahidoodii meel saarto hadday noqoto mushaaharadoodii iyo waxay u baahnaayeen laakiin amniga dowladda keliya iyo ciidamada keliya ma saarna amniga waxaa wada leh shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan ogahay inay ka dharagsan yihiin qoladan nabadiidka ah maalin walba xasuuqa iyo burburka ay ku hayaan dadka masaakiinta waxba galabsan inaan si wadajir ah aan uga hortagno oo ay noo soo sheegaan shacabka meel kasta ay joogaan wax alla wixii macluumaada ay ka hayaan ama information si aan uga hortagno dadka masaakiinta oo baaba'aya waxba galabsan marka amnigu waa wax ka dhexeeya xukuumadda baarlamaanka dowladda guud ahaan isku soo qaad iyo shacab weynaha Soomaaliyeed marka haddii shacabku ay nagala shaqeeyaan waxaan xaqiijin karnaa inaan ammaanka magaalada Muqdisho aan sugno kadib haddaan ammaanka sugnana waxaa imaanaya ganacsigii maalgashigii imaanaya dhalinyaradii waxay ka helayaan shaqooyin dhaqaalahana waa kobcaya madaxweyne ugu dambeynteeda aad u mahadsan kaagana mahadcelinayna waqtigaaga iyo booqashadaada maxay tahay fariinta xilligan dadka Soomaaliyeed ee toos kaaga daawanaya telefishinka qaranka amraadi Muqdisho toos kaaga dhegeysanaya aad hawada umarinta horta waxaan jeclahay inaan u tacsiyo oo aan iloobin oo aan fursadan uga faa'iidaysto geeridii ku timid Dr. Maxamed Jaamac Salaad iyo wariye Axmed Kismaayo oo labaduba bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku lahaa Ilaahay ha u naxariisto naxariistiis jannis Allah siiyo heladoodii iyo saaxiibadoodiina samri iimaan Allah ka siiyo
bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee mar walba ku celiya ee muddo ya waxa jiray kala qaybsanaan dawladda oo ah baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacabka kala qaybsan ee shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka tobnaad baarlamaanka tobnaadna waxay keenin ee dawladda anigu aan madaxda ka ahay anuguna waxaan keenay xukuumad shaqeysa oo prime minister ka yahay Xasan Khayre kulligeena hadaan nahay dawlad waa wada shaqeyna shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay taageeradiina kordhiya aad u haysan dawladina idinkana waxaad noo dhiibateen amaanada ah waxa nagu ballan inaan idin hayno qabki iyo sharafki Soomaaliyeedna inaan soo celino dawladana aan ka yareyno wax alla wixii carqalada ama khilaafada laakiin xaqiiqiyan waxa ah markii dawladda iyo shacabku wada shaqeynayaan dawladdaas waa hana qaada waana kacdaa iyadoo la tartamaysa caalamka intiisa kale aduu maasiinahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo maanta soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta soomaaliya ayuu ahaa oo si toos ah idinkala hadlayay telefishinka iyo raadiyaha qaranka soomaaliyeed maasiin mudane madaxweyne amaasanta jeet